بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأنا في دولة البودلان قروة مارسو كوبي صدن لبقم لباطني آخر وحامانتو أي تاريخ وطاي كوبي صدن كبشة مارسو لباطن لباطني آخر شير عن عادي أهين كوية شيء عاسمة دي قروة قلها حكومة دولة البودلان شيركة وحالوغو أرين صدي طلابة أي شلي وأخ صدن كي مارسو لبقم لباطني آخر ay go'yaashay dawladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyay magaalada Muqdisho 2012 taa bedelkeedana si sharci ah baalmarsan loogu meel mariyay dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Talaabadaas oo ay dawladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tilaabsado ay wax u dhimayso midnimada dowladiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dawladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyay sharciyadii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa qodobka 142 ee dastuurka federaalka ku meelgaarka, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dowladda federaalka maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku meelgaarka ah, waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad. Qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa afraad xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya dowladda Puntland waxaa u banaanaanaysa in ay dib u eegto kasiimida ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah, ayna daba heelaadaan degenaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad. Sidoo kale iyadoo la tixraacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay garowga 17-kii Maarso 2022, qodobkiisa tobnaad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeed ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba, dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan. Dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hannaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay ku wada tahay Puntlandna qayb ka tahay. Laba, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hannaan dowladeed oo federaal ah heshiisna lagu yahay lehna dastuur Soomaali heshiisku ku tahay afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. Saddex, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadiida aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar. Sidaa daraaddeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad. Dowladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa wada shaqeynna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1 Agoosto 2012. Shan, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga arrimaheeda la xiriira daniheeda. Lix, go'aankan golaha xukuumaddu meel mariyay waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabillaahi tawfiiq.